يعني هلكاس waxay kula kulmaan oday dhaqameedka ama nimanka ugu weyn ee horjoogayaasha beelaha xamaarada ee meeshaas deega iyo dadka gobolka deegaba buuraleyda dhan ayay isku weeyeen wasaladintooda waxay xamaar waasidooda waxay kulan wacan oo wanaagsan ilaahan tiin bi khiyaarta wada naga xiriirta email kaas tii waa dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada waxaan hadda wadayaal barnaamijkeena aan dirada ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin konton iyo shan kun ayaa ku dhaawacantay ciidamadii makala kayaga ee dhawaalba lagu daad gureeyay deegaanka xamaarada sida ay sheegtay amaba loo gudbiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dalkaasi Ethiopia mashada ayaa la tilmaamayaa inay intaasi ka badan tahay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada makala kayaga ayaa la tilmaamayaa inay bilaabeen inay ciidamada liyo booliska ka qoraan deegaanka amxaarada taasi oo ay ku gacan saareen odayaasha iyo waliba siyaasiinta ka soo jeeda deegaanka amxaarada xaaladan ayaa lagu tilmaamayaa xaalad qallafsan oo ka sii dareysa amaba aan la garanayn meesha ay ku dambeyn doonto dagaalada ka holcahaya waqooyiga dalkaasi Ethiopia baahis badan oo aan gabi ahaanba idin ka hayno deegaanka amxaarada iyo dowladda dhexmeesha ay kala marayaan ayaan daawadayaal idin kala wadaagi doonaa haduu rabiidmo ku soo dhawaada mar kale iyo xubinta nafaqadaada waxaan daawadayaal barnaamijka igala qayb qaadan doona saaxiibka shiday ee shidow soo dhawo waan dhawaa saaxiibe ta barnaamijkeena ayaynu guda galeynaa hadii aynu shidow aynu ku dhalaalayna dhanka Ethiopia waqooyiga Ethiopia bal waxaad nooga waranta amxaaradii meesha la kala maray Sheikh Umal iyo ciyaalka lagu xaday magaalada Jigjiga dib baynu ugu soo noqon doonaa laakiin bal amxaaradan ee 15,000 meesha ku dhaawacay imsi ku dilay aad iyo aad ayaan maasnaa farqadow xaaladda gobolka amxaaradu way ka sii daraysaa marba marka ka dambeysa dheela hol ayaa soo yeelaysay ninka Abiy Ahmed waxa uu mooda in dhiiqa lagu helo geliin xasan Sheekh Baadhi jiray wiil jiraa farxaan oo dhiiqa lagu helo gelinina ninka Abiy waxa uu mooda wax una filaynin Soomaalida waxa ku maamada waxa si mooda si kalku isu bedelay ayaa dhaca mugtay ninka Abiy dagaalka amxaaradu waana ku daba dheeraaday waana ku xumaaday meesha ugu qaraareed buuna galay golo wasiiro oo dawladda federaalka iyo talyaal ciidan ayaa laga soo diray magaalada Addis Ababa waxay soo gaareen magaalada Baxar Dar ee caasimadda deegaanka Amxaarada dawladdu horta waxa xanuujiyay dagaalka oo ciidamadii ay ku jabeen oo dagaalkii ay xoogaa mucaaradku ay marba marka ka dambeysay gulo waaweyn gaarayaan oo ciidanka dawladdu ay ku halaagsameen meeshaas oo khasaare weyn ka dhacay xasaare gaal baan ka sheegaynaa waxa u yimaadeen golaha wasiirada iyo talyaashan ciidanka ayaan wax yar bulshada la wadaagaynaa saraakiisha aad bay u tirabnaayeen golo wasiiraha ku jiray waxayna u yimaadeen magaalada Baxar Dar halkaas waxay kula kulmeen oday dhaqameedka ama nimanka ugu waaweyn ee horjoogayaasha beelaha Amxaarada ee meeshaas deega iyo dadka ka degaba buuraleyda dhan ay isku yeedheen wasaladintooda waxay xamaarada waasiida waxay xamaarada iyo qan waasiina may waa kuwan baadariyintii waxyar badan way horjoogayaala kale kuwan muslimiin oo waasiya culimada way jiraan laakiin inta badan xamaarada oo kuwan qisad ma wada ka maamula ogow hadda magaalada Baxar Dar oo kale waxa ku nool dad fara badan oo soo caasimadooda dad fara badan oo muslimiin oo qurux badan oo dhimayba goornar bay kubada iimaan u maleen goornar waan tagay goornar iyo Baxar Dar labadaba waan tagay laakiin meesha aadka u qurux badan magaalada aadka u qurux badan magaalada cagaar goornar waan may gondar ma aan labadaba aan tagay baan ku leeyahay gondartu waa magaalo dadkii tagay hadda taariikhiga ay wada garanayaan waa magaalo qadiim ah meel buurabuura abayna ku hoostaala dhanka shisheena waxaa ka xiga magaalo leeyda sheed dhanka shisheena waxaa ka xiga magaalo leeyda matame marka waxaa jirta dhankan maxaan ku dhahay xagga qorux ka soo baxna waxaa ka xiga deegaanka la isku haystaa ka xigaba marka gondartu waxay ku taala dhul buuraley ah oo waana magaalo qadiimi awey laakiin magaalada Baxar Dar waa magaalo aad ihayso adhaarada waayba ha adisana qaar ka waxba uma ogaan waxa Baxar Dar aad bay qurux badan tahay meelada xis bay leedahay haa si qurux badan wabiyal yar mara oo bundooyin bay leedahay magaalada loo dhisay waa kharash ba galay markii aad magaalada booqato aan ka dhaxgalay waxay la waxa dagan dad fara badan oo muslimiin oo masaajid bay leedahay aanu laftayga waan ku tukaday waxay leedahay ma garanaysay maalinka ciida iyo maalmaha jimcada waxaad ihiin war magaaladan waa maxay sida magaalada muslimadu maleen muslim ha mid laba dad aan wax ka weydiiyay waxay dhahaan anagu asalkanaga waxaan ka soo jeednaa Yemen iyo Carabba ma ka soo jeednaa magaalada degan magaaladii degan yihiin ba marka wadad aad qurux badan oo la yaabayso diinta akhristay oo la yaabisa marka bal ka sii wada marka nimankii golaha wasiirada iyo talyaasha waxay isku yeereen odayaashaas iyo madaxweynihii adoo aan iska hadda wax macna u leeyahay injirin ee meesha ku sugnaa ayay isku yeereen waxay soo bandhigeen inay dawladdu ay si toos ah ugu fashilantay koorta geliyo booliisada ee barnaamijkii geliyo booliisada dib loo fiirinayaa ba la yiri laakiin hadda gobolka amxaarada waxa rabay bulshada jeesatay dagaalka iyo jihada ku jeesatay in laga sii la jeediyo ayaa la isku dayay ee waxa loo soo jeediyay in ciidamada cusub la qoray gobolka amxaarada uu yeelanayo oo ciidamadaana barnaamijkii geliyo booliiska si shaqan jir uu shaqeynayo ee si abal ay ciidamadii ay nimankii geliyo booliiska door galbalnay soo noqdaan xataa oo dib ciidamada ugu soo biiraan in barnaamijka horta balaysay hadda maayada qoomiyadu ay si weyn u xigsigaan amarada oo dagaalka si weyn ugu beereyso oo dagaalkiina uu noqday mid lama filaan oo sidii la rabay aan noqon way dawladda ay ku jabtay dagaalka uu noqday waxaa lii ciidamada cusub la qoraya in xafiis baa la furaya diwaan gelinta ciidamada ciidamada tababar baa loo furaya in military aan tababar iyo 10,000 askari hal maal iyo isbuuc gudi lagu rabaa la yiri oo hadana lacagtooda hor laga siinayo cash hal qof is qoray la way
هل قف أسقرا أي الواحد حفظ كيمان هل قف أضياش وحيد أنا هل نل أيري وحسن جين كروالو نور بحير بيشيد والله علي وحبون قموه أسبوع قبل كم بحر دار جوجين هاوش هدول دوكو فشلنت تقال كأون نقنو تقال خورتة أدب وخرارية وربعين سنة خروش شغلنا وربعين قبل كحمرات وكجو أنتي وجودهم بس جالسين دوالة جري لكن تقال كو سيل مدي ونقوه وزارة كشان لقى وحيرز وزارة يتوب وجود بسي خسارها كده شق قبل كاسي صدق البلاد وجودن بي إن إذا ما ضل عو عمي أي جارة ين كنت نشون كنا أسكري واقف كنت نشون كنا أسكري أسكري يربا وأذكر أذو بروي أذو ترى وأذكر تناو عن واحد أنت أيه ماشوك مجرو وأذكر تناو عن تي اللوبة هي بجد يتقال ال عرفت هالسجرجار وزارة عشان نقول من حتى يدقوا في الوزارة وقادم وين ما الحين بقى عيري مركب واحد مدام أبي أحمد إنه جبي أهم به الحارض وقع كرنت هاد المدام أسوق أدون ككلا إيو عالم ككلا يتوه بكبر حسن تصي يصور كلاته صور كل عجارة متصي أبي سان هروشك نو حتى يدل كروشك دل كروشك يزيد ولا جلي دل يتوه بيمانت يجلس ك أنا أقل ما أنا جشو معه أبي أحمد هدل له مانت والوت جوال الدلي ولا إنقلابي يتوه بيبو بتوه لوكل عري يحتوي ذي كبل عبتي وواحد قاعد ذكره عد أيار سنة إذا مانت هدل له السبب ما يحتوي ذي كسعته دل كقار يا مددك دلال كسر هاي يوروبا وكانت أما دلال كان بريك نحى يروش كيو دلال كوسيدا ولا جالن تجارين أيو إلى قادم وين ولا جاوا يكونوا قتسوت طاي نكن وحاله كوه مني يكسي وينه لكن يتوبي ومت ساعات كست بربور كرت يتوبي ومت ساعات كست كلا ناقة كرت يتوبي ومت ساعات كست لوكلا تيكرو يتوبي ومت هو من تل أن أو من كذي ما راح يكجرو حتى بحال شيء قبل أحمرات إنه محيونه حبس جورية وملتيري قاعد عنده كجرو وانا استنع عزيل كرين بحنا كرين شعب كسر وحوش كرين تقال كأنت إن لك سعودة بحنا أحمر هذا لو جرب بزه هي عض لقها هي وكهل لي تقال كسعودية أو شيء غي إن إذا ما إن لها الله فأنا ولا هذا لا جرو تقال كسعودة ويجون يقعد سيرين لكن توتري أبي أحمد قبل كسبه وكفش المي وأنا مش أبي كتجله وكاس أبيات بومارسي يا حدا وضيع الحبيبتين فقدت أنت أيه إنه كسر جنار ذي ما أنت عندي بدون بقول المدونة ميت كان بدل ما ده واحد كريتك أنا سلايو